iyadoo maanta ay ku beegan tahay 77 sano guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xajaar oo ku sugan magaalada Gaalkacyo waxa uu hambalyo u diray ciidamada booliska Soomaaliyeed gaar ahaan saraakiisha saraakiil xigeenada Alif Leed iyo Dableed iyo xaasaskooda. Waxaa sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xajaar uu sheegay in sanadkan ciidanka booliisku wax weyn ka qabteen xaaladaha dalka, isagoo taasna uga mahad celiyay madaxda qaranka iyo sidoo kale shacabka. Maanta oo taariikhdu tahay December 20-keeda 2020-ka waa sanad guuradii 77-aad ee aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la aasaasay 1943. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa ciidanka booliiska ku tallaabsadeen horumar ay markhaati ka yihiin ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Guulahaas la gaaray waxaan uga mahad celinaynaa marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo suurageliyey, waxaana suurageliyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhammaantood oo gacan ka helaya madaxda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed. Munaasabadan awgeed waxaan halka uga hambalyeynayaa dhammaan sareeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, sarkaal xigeenada Alif Leyda iyo Dableyda iyo xaasaskooda iyo caruurtoodaba iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in sanadkan sanadkii ka dambeeya soo socda nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo xasilooni waarta. Waxaan Ilaahay naxariis weydiinayaa xubnihii naftooda ku waayay iyagoo u adeegaya shacabka Soomaaliyeed. 20-kii December 1943 ayaa si rasmiya loo lisay ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ah ciidamada hooyada u ah ciidamada qalabka sida ee dalka. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.